مدن ياشا غولها غورتدا سومالي لان ايا كولان حالدا بياها مغالدا هركيسا كغورايسا نيان لقاتي ماريها وكالدا بياها هركيسا مدن محمد علي داروت واي وهلين ايان جنيرا سره او كسودا وكالتاسي محمد علي داروت ماريها غود وكالدا بياها هركيسا وحو مدن ياشا وشرحي حالدا بياها مغالدا هركيسا وحانو شيغاي ان دادال وين اوو جيرو سيدي مغالدو اي بيو reeso biyo nooshiga asaasiga lagu baahida badan yahay nolosha ee laga maarmin maalinnaba iyo daqiiqadnaba qofkii nool iyo ki maxay raadada geeriyoodayba dhamaantoodu baahan yihiin iyo ki dhashayba wakaaladda biyuhu oo la aasaasay mashruucda ay magayo biyaha siisa magaalada runtii oo la sameeyay 1927kii chinese ka dawladdi chinese ku ay noo sameeyay xilliga uu ognahay wakaaladda dadka ku nool areer hargeysa waxay ahaayeen dad tiradoodu aad u yartahay mashruuca xilliga markii la qaabeynayna waxa loo qaabeeyay dad tiradoodu ay gaadho 200,000 hoos uga yar laakiin aan dhaafin caasimada maanta weyn oo doogno horuntii aan dadka ku nool waxay cagaagayaan ambaba kor ay u dhaafaan 1 milyan oo qof sidoo lagu sheegay halka milyan ee qof kobaca ku socda sanadkii waxa la yahay waxay ku koreen 3.5% yaani saddex iyo bad ay tirada shacabka reer hargeysa ku dhayaan marka qiyaasaha runtii leeyahay aan aynu sameeyeen qoloyinkan la shaqeeya oo la leeyahay waliba waa hooseysa runtii hargeysa waxaa ka socda koboc ballaaran oo dhinaca dhismaha magaalada way fidaysaa magaalada arkay sandaaraha dhaadheer oo soo kordhaysa maalin kasta saas ay tahay wakaaladuna waa inuu koboca la socoto oo la korodo wakaaladda biyo dhowrkiisana ugu dambeeyay waxa weeye mashaariic biyo ballaarin oo ballaara oo runtii waaweyn mashaariicdaas oo in muddo laga dhur sugayay aanana aaminsanahayna maanta ujeedada nagu yeedhaan iyaga laf dhabar waa inaad wax naga weydiisaan mashaariicda waxay noo maalgeliyaa EU-da midowga Yurub baa maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland mashruucan ka hadlay ugu weyn waxa weeye kala yaqaan HUSUB Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project ama mashruuca biyo kordhinta ama biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo ah in nidaam cusub oo biyood loo soo dhisay magaalada Hargeysa laga soo bilaabo geed Deeble iyadoo la dhigay beeb weyn oo 38 km ah lana qoday ceelal cusub mashruucan waxaa gacanteena ugu haysta maamulkiisa guud hay'adda UN Habitat oo inagala joogo injineer Maxamed Faarax Ismaan ninka koonaaxiga injineer Maxamed Faarax oo yahay ninka chief engineer ka Hargeysa u jooga ama engineer koowaad ee magaalada Hargeysa u jooga mashruucdan la socda mashruuca fulintiisa waxa iska leh shirkad Ethiopiaana oo ku guuleysatay barigii hore wax la awash welday oo ray Ethiopia runtii kormeerka iyo dabagalka mashruucana waxa iska leh hay'ad Jarmala oo loo yaqaan Fichtna Water and Transportation magaalada gudaheeda iyaga ka waraba magaalada gudaheeda laba mashruuc oo waaweyn baa jira mid waxa maalgelisay dawladda Jarmalka oo magaalada gudaheeda in systemki distribution ka magaalada biyaha lagu qaybinayo la sameeyo ee magaalada dhin biyaha lagu wada gaarsiinayo midna waxa maalgelinaya Coca-Cola Africa Foundation oo shirkadda Coca-Cola ayaa maalgelinaya labada mashruuc oo isdhamaystiray runtii magaalada Hargeysana biyaha wada gaarsiin doona caasimada koonayaasheedo dhan ayuuna maal fiican ay noomareen Coca-Cola uu bilaabay oo saddexdii bargadood laga dhisay Maxamuud Habi Axmed Agax in cid kale socoto ma ay shaqadoodu way socotaa ka shaqadiisa waa barkadii qoditaankeedii iyo dhagax dhigii waa lagu bilaabay March laga soo bilaabo kan Jarmalka isaga waxaan ku jirnaa xaaladii tendering process ka shirkadii qiimeyntoodii iyo kala saaridoodi cidii fulin lahayd wana mashruuc weyn Jarmalku wuxuu nooga dhisi doonaa laba barkado cusub laga dhisi doonaa halka Chinese ka barkad cusub laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe mid cusub laga dhisi doonaa Axmed Dagax mid cusub laga dhisi doonaa maxay dhahdaa halka Karinta Daami mid kalena Mansoor dabadeeda taa Mansoor waxa noo dhisi qolada Coca-Cola qolada Coca-Cola iyaguna saas laag waxa dhisi doonaa saddex barkadood oo labadan Maxamuud Haybe Axmed Dagax ka sii dambeeya iyo hal barkad iyo maxaa hal barkad oo kor u kacsan reservoir oo kor u kacsan oo madaarka agtiisa oo meelaha buurta gaarsiin doona biyaha markaas saddexda ka koole ee xagga qaybta Axmed Dagax iyo maxaa dhacdaa iyo Maxamuud Haybe iyagoo bilaabatay shaqadoodu way socotaa kaas oo magaalada gudaheedii oo weyn ognoo systemkeena imika jira ee biyaha magaalada aan ku haynaa yacni waxa loogu talagalay markii hore dad gaaray 420 dadka ku nool caasimada imika isla marhaanta Chinese xilligii la sameeyay systemka ma aha mid laga sii fikiray in ay dhici doonto xilli magaaladu ay aad u ballaarato oo loo baahan doono biyihii xaafadii magaalada in loo kala qaybiyo yacni mid qorshaha ku jiray ma ahayn
That's why imika ay tahay sababta keentay magaalada qayb qaar inay biyo ku filan helaan qaybaha qaarna inaan laga arag biyaha. Inta kadib qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa su'aalo weydiiyay maareeyaha. Inta aanay su'aalaha weydiin ku horna waxay maareeyaha ku amaaneen shaqada uu hadda wakaaladda biyaha Hargeysa ka wado. Qaar su'aalihii mudanayaashu weydiiyeen maareeyaha iyo waliba jawaabihii uu ka bixiyay maareeyuhu waxay u dhaceen sidan. Oktoobar la helayo waa ma ka go'an tahay wakaaladda dal sii joog. Inta kale waxaa tiri baybabkan Itoobiya siiyay wax Soomaaliya oo dhalinyarada ka shaqeeya. Inta la leeyahay shaqada Itoobiyana gacanta shaqada loo geliyay. Arrinkaas kale waa niyada aan xagga Soomaalinimada iyo muwaadinimada ku jecleen. Iyadoo la heli karo dal Soomaaliyana oo hawsha iyo bayb dhigiska uga galo qodii baybka la xidhiidhayo. Taban kale in la siiyo umad kale Itoobiyana. Maanta waynu qiyaasi karnaayo dal wax badan qabsada bay nahay runtii in badanna dadaalay laakiin dee weli wax badan baa inaga dhiman waxay inaga dhiman waxaa ka mid a dee ictiraafkii weli ma hayno ictiraafkaana wax badan suurageliya lacagtan iminka hay-addu inoo maamulayaan may ahayn hay-addu inaynoo maamulaan daqbixiyaashu inay waxay toos inoo siiyaan bay ahayd aynu ka hawsheena fashanno ma hayadiin lanoogu dhiibo ma ahayn laba midba ku imanaysaa taas horta arrinkan waxay ku imanaysaa xagga mid waxaa keenaya dee inaku weli muctarafkeena ictiraafkeena ma dhama dee weli maynaan helin midda labaad ee keenayan waxa weeyaan dee koobac baynu ku jirnaa xaggii aqoonta jeeda halkaa waxa weeye bal goor maa horta la filayaa halkaas inuu isku xirmo oo Hargeysa soo gaadho taasi waa su'aal mashruuca qaybtiisii pipeka ama beebka dheera lasoo dhigiyo waxa u dhiman waxa weeyaan 1.8 km yacnii 2 km oo wax lah oo 200 m la waana wax yar runtii mashruuca waxyaabaha dib u yara dhigay muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa dhul badan oo layslahaa waa dhul jilicsan oo dhagax ka soo baxay dhagax adag waddankeenana waa loogiiho lama isticmaalo waa mamnuuc maxay ahdaa waxaa laga explosiveska qarax in loo adeegso haddii qaraxaas loogal yahay aad u fudan lahaa shaatiin mashruuca ma pipeline-ka mise mashruuca dhammaystiran lacagta waxba inaga maqnaa mid aan doonayay inaan daraasiyana waa taa maanta lacagta inaga maqnayd waxa weyn baybkan dheer lasoo dhigaya wuxuu ka go'naa ceelasha in ku dhow 7 km oo lacagteeda fankeeda lama hayn wada qaateen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo weliba mudanayaasha golaha guurtida ayaa ku soo afmeermay is-afgarad Baatiri Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.